ciyaaryahanada horodada kubadda kolayga iyo kubadda cagta ee gobolka Gabiley oo kaalmaha hore ka galay ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta si diiran oo ka shiyaalaba loogu soo dhaweeyay gobolka Gabiley. Dhalinyarada haweenka mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Uqaasho iyo qaybaha bulshada ayaa ka qayb qaatay soo dhaweynta ciyaaryahanada gobolka oo laga hortagay barkantaroolka bariga magaalada iyagoo lagu qaabilay caleemo qoyan astaanta gobolka iyo sawirada ciyaaryahanada. Ciyaartooyga oo la galbinayo ayaa soo gaaray magaalada waxaana hareeraha wadooyinka tobnaa bulshada tiro badan oo ku dhawaaqayay erayo ay ku soo dhaweynayaan iyagoo uga mahadcelinaya dadaalka iyo xirfadda ay kasbadeen. Wadooyinka magaalada Gabiley ayaa lagu soo wareejiyay ciyaartooyga iyadoo lagu galbinayo gaadiid tiro badan oo aan loo kala harin maanta oo kale. Abaabulka lagu soo dhaweeyay ciyaartooyga waxaa kaalin weyn ka qaadatay dowladda hoose ee degmada Gabiley. Ciyaartooyga ayaa dhammaantood loo aqoonsaday shaqaale dowladeed oo rasmi ah sida madasha kaga dhawaaqay maayarka magaalada Gabiley. Intaa kadib waxaa munaasabad ballaaran oo lagu qabtay howlka shirarka dowladda hoose ka hadlay 3 October ee kubadaha kolayga cagta iyo ordada iyo weliba qaar ka tirsan ciyaartooyga kuwaasi oo ka sheekeeyay guulaha ay gaareen. 3 sano ee aanu aan gobolka soo waday waxaan ahaa nin cadaaladda iyo walaaltinimada jecel, nin aan gaar u watay ma jirin. Waxaan jecel ahay gobolka, gobolkuna dhiiggayga u shubaya. Intaan noolahay waan u taagnaanayaa. Waxaan gobolkayga u rajaynayaa insha allah hadduu ilaahay idhaahdo inuu inta ka dambayso koobabka halkan keeni doono. Hadduu ilaahay idhaahdo ana waxaan ahay ninka garab taagnaan doona hadduu ilaahay idmo. Horta sharaf sharaf bay noo tahay inaan Gabiley ka dhalanno, sababtoo dad isjecel inaad ka dhalataa sharaf bay noo tahay. Dhalintuna aad bay usoo dadaaleen, meel wanaagsanna way soo gaadheen, koobab horena way keeneen, kuwa dambena way keeni doonaan. Waxaan ahay macalinkii oraska doorkii horena soo guuleystay biladaha gobolka keenay. Maantana waxaan keenay 2 biladood, 3 waa badiyey, 3 laga badiyey. Insha allah waxaan rajeynayaa ilaahay ka sii wado insha allah. mar labaad waxaan mahadcelinayaa maayarka gobol Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo bala saab gobolka Gabiley oo ahaa dadkii har iyo habeen iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo ahaa dadkii har iyo habeen garab taagnaa ee sida fiican ee meeqaamka leh ee maamuuska leh loo sharfeeyey. Allah ha israfaalinay. Dhammaan waxaan mahadcelinayaa dadweynihii reer Gabiley ama taageerayaashii gobolka Gabiley ee meel walba joogay. Runtii waan ugu mahadcelinayaa sida sharafta leh ee karaamada leh cisiga leh. Horta qadarka ilaahay un baa dhacay. Waan jeclayn inaan koobka gobolka Gabiley aan keenno aan ku guuleysano, laakiinse qadarka ilaahay iyo qoraalka ayaan la dhaafi karin. Runtii ciyaartooyda gobolka Gabiley dhammaantood iyo baaskadii orodba waa la dadaalay, qadarkii qoraalka laakiin la dhaafi, wuxuu ilaahay qorna waa la qaadayaa. Uqaasha aqoonyahanka gobolka iyo marti sharaf kale ayaa iyana ciyaartooyga ku tilmaamay geesiyaal gobolka magaciisa kor u qaaday oo sharafka gobolka u soo halgamay. Bara saabka gobolka Gabiley iyo maayarka degmada Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa madasha ka hadlay, isagoo maayarku si gaar ahna ciyaartooyga mid mid u guddoonsiin doona abaalmarin ay ku mutaysteen dadaalka ay kasbadeen. Sharaf bay noo tahay inaynu halkan isugu nimaadno oo aynu saako dhan u taagnaano si aynu u karaamayno, u garab istaagno, u tusno qiimaha ay agteennu ku leeyihiin ciyaartooygeen haliyeeyada ah ee gobolka Gabiley oo aanu leenahay soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada. Runtii ciyaartooyga sanadka gobolka matelayay aad iyo aad baan u hambalyaynaa. Macallimiintooda iyo ciyaartooygaba runtii waxay soo hooyeen magac aad u qiimo badan. Waxaynu isla qirsanahay mar walba dee xaalad kastoo lagu jiro nin baa mujaahid noqda, dee meel walba qof baa ka soo baxa. Mujaahidkii ciyaaraha ee gobolka waa kuma waa sida titlekaa ninkaasa iska leh. Inuu inan ciyaartooyi intuu dhaawacmo oo nabar 5 qodob tolmaya ku dhaco oo dhiigu socdo uu waxa weeye intuu ciyaarta ku noqdo oo uu dhiigga iska tiro uu dhammaysto waa waxaan la qiyaasi karay runtii.
waxaynu tusinaysaa gobolnimada Gabiley iyo Gabileynimadu halkii ka taagantay. Nin dhiigga gobolkiisii Gabiley iyo magaciisa u shubay buu ahaa oo naftiisa ku iloobay si uu kor ugu qaado magaciisa. Innamada xulka kubadda cagta ee halkan jooga sidaa ay yihiin, ma inaanu laba kooxood u kala saarno oo kooxina dowladda hoose u ciyaarto kooxina u ciyaarto ciidanka qaranka, mise sidaa ay yihiin sidaa ay yihiin dhammaantood waa ku shaqaale. Kubadda kolayga waa sidaa iyo kadaalika. Taasi waxaan leeyahay guul baynu gaadhnay. Anigu waxaan dhalinyaro ahaan idin ku ballan qaadayaa intaan idinla joogo, dee inta waqtigu waa qoran yahay inaan iskiin garab taago, hadday jeebkayga tahay iyo hadday sida shaqsiyadayda kalaba taago, in la idin qaato aad noqotaan dad shaqaala ah oo dowladda u shaqeeya. Waa Jacfar Cawil Hereri, Telefishinka Sahan, Magaalada Gabiley.